innaba hadii ilmi anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeena kaltiga karin geeska Afrika wuxuu maanta hadii ilmi muxuu ahaa oo si wanaagsan ugu hadii ilmi muxuu ahaa in ugu soo ururaysa siyaasadda ka taagan geeska Afrika qoomiyadaha geeska Afrika qoomiyad walba inay hadii ilmi wax wada qabsato oo qoomiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan oo hadii ilmi muxuu ahaa geeska Afrika oo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystay fara badan si wanaagsan hadii ilmi wala soo baxa sidaas awood hadii ilmi muxuu ahaa anigu waxaan arkaa hadii ilmi ba Soomaaliland joog ama Soomaaliya joog ama Djibouti joog ama Ethiopia joog Soomaalida maanta hadii ilmi muxuu ahaa tala hortaala ah in hadii ilmi muxuu ahaa nolol hadii ilmi noloshan dhaama hadii ilmi muxuu ahaa jiilasha soo socda hadii ilmi muxuu uga shaqeeyaan taasina waxay ku filan tahay ummada Soomaaliyeed inay wax wada qabsato maamuladu waa gooni oo maamul wala samayn kara hadii ilmi muxuu meel u gaar ah laakiin sadanaha hadii ilmi geeska Afrika ummada Soomaaliyeed waa miqaab mid aan hadii ilmi muxuu kala go'ahayn Ilaahay sida uu abuuray hadii ilmi muxuu midna aanu hadii ilmi muxuu mid la'aanti aanu hadii ilmi muxuu waxba aanay u suuroobahayn anigu hadii ilmi muxuu halgeysaan ku dhashay awaaraan ku koray agtiisa hadii ilmi isugu meel la yiraahdo Soomaaliduna wada sidaa Soomaaliland kulka hadii ilmi muxuu hadda inaynu baan isu sheegno ma aha ay wax weeyaan in runta laga hadlo runtuna wax weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed amba Soomaaliland ha joogto amba Soomaaliya ha joogto amba Djibouti ha joogto amba Ethiopia ha joogto amba Kenya ha joogto way isu baahan tahay sida hadii ilmi maamulada laysu afgaransiinayo ee xolooda qabsanaya waa arrin kale laakiin se mabda ahaan hadii ilmi maxaa qofkii ugu jeclaanaya iyo qofkii ugu naceba anigu Soomaali baan ahay ilmi geeska Afrika Soomaalida ku nool ma kala maarmi kartaa waa maya maamulo hadii ilmi kala duwan ma samaysan kartaa ha laakiin se maamuladaasi midna meel gaari maayo haddana ay soo iman kulka hadii ilmi maamulista iyo masiirku waa kala laba ana waxaan ka hadlayaa masiirka Soomaaliya geeska Afrika waa mid hadii ilmi Ilaahay islaa u abuuray ilaa waxa laga bedeli karaa.